liyiinta u sarsareysa xisbiga cadaaladda daryeelka wuxuu dayay waxay maanta ka hadleen musharrax ka tirsan xisbigaasi isla markaasina uga sharaxnaa gobolka saaxil oo xukuumadda soomaaliland xabsiga dhigtay sida ay sheegeen cabdi naasir yuusuf qada xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbigaasi oo warfiyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinka xukuumadda soomaaliland ku xidhiidhiso musharaxiinta xisbigaasi uga sharaxan godayaasha deegaanka iyo wakiilada ee soomaaliland cabdi naasir yuusuf qada xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbigaasi wuxuu intaasi sii raaciyeen komishinka doorashooyinka soomaaliland oo dhowx u ah asxaabta qaranka ee xukuumadda soomaaliland cadaadis baan ku hayso wuxuuna fariin degdeg ah u diray xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka oo sheegay inay si adag uga hadlaan tallaabooyinka ay xukuumadda soomaaliland qaadayso isla markaasina ay ku gaadhsanayso musharaxiinta xisbiyada mucaaradka xisbiga u cidnahay waxaan halka bulshada maanta soomaaliland la wadaagaynaa runtii tacdiye badan iyo muxuu ahaayey xarigyo badan oo xisbiga u cid musharaxiin badan oga tartamayey ay runtii si bareer ah oo ula kac ah xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbiga ka tirsan si gooni ah u beegsanayay oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax alaalay waxay ku xidhan yihiin qaarkoodna sheelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayaan xisbiga oo cid jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay waxa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga cid oo ka sharxan degmada berbera walaalaha magaciisa cabdilaahi xirsi isaga oo aas ka yimid muxuu ahaayey in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaayey sidii o ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyo intay ka wareegtay ay qabatay kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhiga dhexe waxa ayaan darra ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin maanta waxay tahay muxuu ahaaye xad ilaa hadda aan maxkamad la keenin sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaaye maxbuuskaa in 24 saacadood gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa taas waxa kutusaysa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow oo waxa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan xisbiga cid waxa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday qofkii sidii magaraansa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaara iyo ehelo gaara ayuu markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxa nimada ka tanaasul haddii kale halkaasaad ku dhammaysanaysa komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala hawlgelayaan komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa xisbiga cid haddaanu nahay waa hay-ad madax bannaan waanu la shaqaynaa waan ku kalsoon nahay arrimaan dhac waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walbaan ka yeelaynay mid walba miitinaan kala gelaynay mid walba waana ka watashaynay caad kama saarna way og yihiin iyagana barashar baa lagu hayaa komishinka waxaan leenahay wixii horeba iskaba dhaafo musharaxa maanta xidhan ee xasaanada leh ee liiskiisii kama dambaystaha aad shaaciseen bulshada caalamkao dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanada leh tallaabo sharciya ka qaada musharaxani ma aha musharaxii ugu horreeyey xisbiyada laga xidho ka xisbi ahaan maxaad aaminsantihiin in musharaxiinta lagu xidhayo midda labaad mowqifkiina aad qaadan doontaan ama tallaabada aad qaadi doontaan haddii sii socoto xarigu muxuu yahay isagu xisbiga waa musharaxii shanaada laga xidho waxaanu aaminsannahay musharaxiinta la xidhiy wax kale inaan lagu xidhxidhaynay se maxaad u ciska sharaxdeen una tahay nuxurku waa intaas ee aad kulmiya iska shirix weyday wax kale maaha maayaan kuu sheegayo rag dowladda ku jira wasiire ah ayaa malaha doonaya musharaxiinta inay dee ka sharaxaan xisbigooda kulmiyan ummadda ma wada qaadaya xisbiyada wax loo sameeyay dee inay waa dimuqraadiyada qof walba dee inuu ku doono galade oo iska sharaxade ta dambe muxuu ahaayey haddii sii socoto de ma intii hore mise hadda intii hore liiskaa kama dambeysa komishin soo saaro dee komishinka ayaa noo dhexa xamse talxa wararka telefishinka madaxa banaan ee star